marka la soo laabto ee ku noqoshada miisaaniyadda runtii wasiirku wuu hor keenay ee warbixintaasi uu wasiirku ina siiyay runtii aad aad soo dhaweynaya waa arrin isleeyahay waa qodob loo baahnaa inkastoo xilligii xajka ku soo aaday oo cudurdaar sax ay leedahay oo marka xilli shaqo aysan ahayn haddana waa soo dhaweynaya qodobkaaga ee fikir duwanahay oo runtii xilibaan san yar uu sheegay waa garsoorka maxkamadaha iyo xeer ilaalintaba runtii aniga qoladaas lacagta inagu yareeyo ama lacagta inay ku yartahay waxaan isleeyahay wax ka badan badan oo ay u baahan yihiin ma jirtaan isleeyahay sababtan waxay tahay meeshaasi ama garsoorku cadaalad-darro xoog leh ayaa laga sheeganaya marka arrinkaas waxaan qabaa in shaqadooda ay wax badan u baahan tahay dad badan badan oo maalin dhow shaqooyin laga jiibay baa jiray maxkamaduhu markaa tagto adigoo xildhibaan waxaa suuragala in hortaada meel aan kaa fogeyn ama si kuu muuqan karta inay dhacdo markaa cadaalad-darro lagu sameeyo qof muwaadin marka qoladaas lacag loo kordhiyo ma soo dhaweynayo inta ay siiyeen wasaaradda maaliyaddana waan qabaa weliba in loogu daro baaris baan qabaa oo markaa iyaga iyo maxkamadda ciidamada labadaba in arrimahaasi musuqmaasuq socdo qaybta lacagta ayaan la fiirinne qaybta cadaaladdana ha loo daro cadaaladda musuqmaasuq ka jira arrinkan xoog la saaran qaba wasaaradda maaliyadda waxaan rabaa in aan arag ku fiiriyo oo ah dhibaato waxaa jirta shacabka ay qabaan oo ah qolooyinka wasaaradda maaliyadda u qaabilsan canshuuraha xaafadaha waxaa jirto dhibaato xoog loo taagan guryaha ayay canshuuraan weliba sanadkii waxaa suuragala laba jeer inay soo noqdaan si xirfadaysan lacagtaas ay qaadaan wasaaradda ma soo wada gaarto wasaaradda maaliyadda ma wada gaarto lacagtaa mobile baa lagu tuurtaa qayb wasaaradda loo diraa qayb meesha lagu kala tuurtaa dadkii masaakiinta ahaa aqoon hadday leeyihiin haddii dan yar ay leeyihiin waa la xirayaa waa la dhibaataynaya wasaaradda arrinkaasi waa in ay dabagal ku samaysaa xubnaha jooga degmooyinka wasaaradda maaliyadda si bulshada masaakiinta ah looga qabto dulanka ku hayaan iyo lacagaha marinta ay samaynayaan musuqmaasuq wasaaraddu waa inay ka bilowdaa meeshaas arrinkaas wasaaraddan fiirinayaa dhibaato xoog loo taagan waaye insha allah sida guud ahaan waa soo dhaweynayaa miisaaniyadda uu soo gudbiyey wasiirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.